فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون والذين هم على صلاتهم يحافظون. عبد الشكور شام السلبانا مسنا وحدما استري حفتي قرآن كريم كاي وحنو كقل انشبيي مدرسة أقوم هدك مدى قرلوك دا قبل كبو هل مناسبة بلارون الله قبطي برحاد دهوري مدرسة داسية يا وحاق سواقيب غلاي علمانا دا قلها ديگان كبو هل علم أودين قدوم يها أرور كاوين كنو هدك مدى قرلوك دا يوضي أشد ديگان كاسي وقو هرين بمامولاها مدرسة داسي شيخ عبد الرشيد سعيد عرشايا ودعيي أنا محمود ريا راع وقع عانتكو هايسا مدرسة دا قوما هدك مدى قرلوك دا يا أردق حفتي قرآن كريم كا مدرسة دو إن شاء الله مارتي aan waxa weeye in doora shan sano imika wax yar la ayay furnayd waxaana furtay oo ku tabacday marka canab riyar raac ayaa insha Allah ma Amar Maxamed Cali Waciis insha Allah taala hadba sidii loo yaqaano ayaa furtay muxsinad waa gabadh muxsinada oo deegaankan marka la eego baaxada intan leeg degmada qorlug iyo intay xukunto iyo dhulka kale marka waxa weeye kamidaba waxa weeye ka geysatay agoomahan aad iyo aad runtii ugu tabacday meelo badan ka furtay waan ugu ducaynaynaa waxaan u leenahay Ilaahay subxaanahu wa ta'aala sida aad ugu tabacday ee aad ugu bixinayso maalkaaga iyo juhdigaaga Ilaahay subxaanahu wa ta'aala ka abaal mariyo jannatu firdawsa Ilaahay subxaanahu wa ta'aala ha ku galiyo naarta Ilaahay ha ka badbaadiyo aan Ilaahay waxaan leenahay abaal mari wanaagsan Ilaahay wax janno ka weyn oo bixiya ma jirtee Ilaahay ha jannaha kaaga abaal mariyo sida aad u wado Ilaahay umrigaaga iyo ehelkaagana Allah ku barakeeyo halkii aad ka soo bixisayna Ilaahay wax sano ka khayr badan Allah kugu bedelo aan insha Allah xafladan in joogno ardayda kamid ah ayaa ku qalin jabinaya saaka waana ardaygu ugu horeeyay waa Cabdi Shakiir Jaamac Suleiman yaan marka waxa weeye insha Allahu ta'ala maartay xafladaas ayaan joognaa marka taasina waa calaamad tusinaysa muxsinimadeeda iyo samafalkeeda sida agoonta ugu tabcayso mar labaad waa u ducaynaynaa Ilaahay subxaanahu wa ta'ala waxaan ugu baray miisaanka xasanaadka Ilaahay inuu saaro oo Ilaahay wax ka badan oo ka khayr badan laba laab 10 jeer iyo 10 jeer bay Ilaahay laba laabo ageesta kale masuuliyiinta ka soo qayb galay munaasabadaasi ayaa u hanbaliyay ardayga xiftiyay Qur'aanka Kariimka waxaanu rajaynaynaa waliba inay madrasadu intaan uga sii weynaato waayo waxaanu imanka qaydanay masaajidkii oo halkan ka qaydanay oo saddex baloora oo isagana cid allaale cidii noo dhisaysa aanu leenahay marya tafadal ku soo dhawaada ilaahay jiri xasanada ka siiyo cidii masaajidkaasna waa masaajid saddex baloora waa halkan calaamada agoonta wadadaas aad dhex marta ayahay ardaydana waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa ardayga koobaad ee saaka midhihiisii noo muuqdeen ee tacabkii la geliyey iyo juhdigii la geliyey ee ay geliyeen macalinku geliyey ee canab maxamuud cali gelisay ee ummadda deegaanku gelisay ee qaryadu gelisay maanta ardaygii koobaad ee saaka noo qalin jabiyey aad iyo aad baan isagana ugu mahadcelinayaa waxaan leeyahay ilaahay ha kugu anfaco qur-aanka aad baratay ilaahay cilmigana ha kuu sakhiro ilaahay cilmigana ha kuu sakhiro waxaanu jecelahay milcaamaddu inay sida nooga weynaato inay geer yeelato meel lagu soo hirto ayay noqotee meel lagu aad loogu soo hirto inay noqoto in barkada loo weyneeyo in qalladeed iyo qolalkeeda la weyneeyo agoomuhu way fara badan yihiin aad bay ugu fara badan yihiin magaalada ilaahay ha u barakeeyo inakanu waxa weeye ina jaamac saleebaan jaamac saleebaan waxaa lagu naanaysi jiray aamusane lagu naanay waxaan u sheegayaa dadkooda dibadda jira ama gudaha jooga inay maanta ogaadaan oo magaca ku ogaadaan ayaanu doonaynaa waa ina jaamac saleebaan aamusanay naanaysta waxaan usoo qaatay dee waan la wada garanayn in maxaa dhahay inankii geynaa kuwa dabada jira iyo kuwa gudaha joogaaba inay soo caawiyaan insha allah insha allah si u sii xifto qur-aanka ninkii aabihii dhintow adigu isku taba yar iyo weyn ba isku taba idinku maxaa inaad qalin jabisaan inaad inankaa gaadhaan maxaa dhahay heerkiisa ood qalin jabisaan ku talagal ardayga maanta ka qalin jabiyey qur-aanka ka qalin jabiyey alxamdulilah ilaahay waxaan rajaynaa rabbiga casaa wajal waxaan rajaynaa kii hogaamiya qaryada iyo qaryadaha kaleba kii hogaamiya cilmi ku hogaamiya ilaahay baynu rajaynaa waxaan leeyahay ilaahay baan idinku dhaarshay qur-aanku idinkara waa idintan iskuulka lagu yaacayo waxaa ka qiimo badan kitaabkii ilaahay baa gacanta ku haysaan oo ifiya akhiraba haddaa waalidiinta tiin iyo haddaa ardayda tiinba ilaa meel ku ogaataan ka hadhina waalidiinta inay ku dadaala inaad ku dadaashaan ardaydu inay idinka qalin jabiso qur-aanka markaas idinkana idin anfacaysaa deegaankana anfacaysaa inaan kaa qalin jabiyey cabdishakuur jaamac saleebaanna waxaan leenahay ilaahay kii deegaankiisa iyo dadkiisa iyo diintiisaba anfacay ilaahay ha kaa dhigo aliciga ducaale bukhaari telefishinka caalamiga eriyal degmada qorlugood buu hoodle